waxaa weli soconaya dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanada lagu kala magacaabo Qalanqale iyo Xanan Buure oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Guddiga nabadgelyada ee deegaanadaasi ayaa ka warbixiyey halka ay wax u marayaan, waxaana ay sheegeen in deegaanka Xanan Buure ay kula kulmeen qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo ay kala hadleen sida loo dhammayn lahaa xiisadda dagaaleed ee ka taagan deegaanadaasi Xanan Buure iyo Qalanqale oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Xuseen Cali Wehliye, gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in dhabaan la dhammayn doono xal waarana laga gaari doono colaadda ka taagan deegaanada Qalanqale iyo Xanan Buure gobolka Galgaduud. Haddana halkay maraysaa waa meel aad iyo aad u wanaagsan oo runtii lagu farxi karo, oo sidii hore lagu yimid boqolkiiba boqol ka gedisan, kana wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta maaragtay dhaqaalaha iyo waqtiga gelisay iyo intaan deegaanka u nimid soo dhaweysaba nagala shaqaysaba, inay ajri xasanaad aan soo kubin dhammaanteenna siiyo. Wasiirro badan oo horay Galmudug ahaa ama kuwa hadda Galmudug ayaa runtii aad uga qayb qaatay, sida wasiir Cumar Guule, wasiir Afweyne, maxamed axmed diiniyan, maxamed diiniyan leeyahay, axmed faafaal oo hadda naga maqan, cilmisaal cali Giney, ninka leelaha guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Mudug cabdi Xuseen, iyo dhammaan shakhsiyaad aad iyo aad muhiim u ah, iyo guddiga ganacsatada aan xamar uga nimid culumayaan isugu jirna ganacsato iyo siyaasiin. Dhammaanteenba waxaan leeyahay shaqo wanaagsan aan qabateen, dadkuna aaday noola shaqeeyeen deegaankan u nimid, waan dhexdhexaadinaynay. Marka Ilaahay baan ka rajaynayaa dadkan in walaaltinimadoodii, ehelnimadoodii waxay ahaayeen oo siday isku dhaleen, siday wiili abti u ahaayeen, siday ilmaadarro ahaayeen, siday weligood u deganaan una deganaa doonaan inta adduunkan rugmo doono in arrintan ku soo laabato. Deegaanadan ay noqdaan meel dagaal iyo xumaan iyo dhib ka caagan, walaalo gacmaha haysta noqda qalbiga isku furaan. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa inaan maalmahan soo socda waqti aan dheerayn ay halkan Xanan Buure aan taagannahay lagu soo gabagabayn doono. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug qaar ka mid ah ayaa inta badan waxaa ku soo noqnoqday dagaal beeleedyo u dhexeeya dadka halkaasi wada dega, kaasi oo ay ka dhasheen dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin barakac iyo deganaansho la'aan. Cumar Guuxraadiye, iyo TV-ga City, Jowhar.